بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرت هذا نجلس عطاي كسر دوادة برنامج كان أو أي كوئي جينو مدحونها تشمورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي أو حرقة كشري حرون لو بنيي وسارة دهور مرين تبيرها أي تشمورية الصومالي لان أو قرن كن مسؤول وقع وحصو صاركا دينا عن تضا أي سكو في الناشها الشعب كتشمورية الصومالي لان مدحونه مركي وقاري وسارة دهور مرين تبيرها أي تشمورية الصومالي لان وحو كرميري قيبها كل دوين أي وسارة دنا أي كوكو بنتهاي isaga u kuur galay habsamay socodka ay hawsha qaranka ay mas'uulka uga tahay wasaaradda beeruhu ay u wado mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maamula ayaa ka waramay oo madaxweynaha xogogaal xog uga siiyay macluumaadada iyo shaqada wasaaraddan ay qabato ee ay ku hawlan tahay kuwa ay mustaqbalka liishaanka saarayso iyo waxyaabaha u qabsoomay madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka qayb galay madasha lagu shaacinayay dhismaha xariga laga jaray ee wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland loo bineeyay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiirka ayaa madaxweynaha u sharaxay tafaasiil la ka siiyay wasaaraddan dhismahan waxa uu ku soo kordhinayo iyo muhiimadda ay u leedahay qaranka Soomaaliland barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacana wanaagsan maanta farxad weyn waa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi uu inala joogo iyadoo aynu fadhino furitaanka dhismaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha oo laga dhisay cashuurta iyo maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay dawladdu soo dhameystiran yahay wada maalgelisay madaxweyne dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoos iyo hoolka shaqaalaha waxaa kaloo hawsha madaxweyne ka barahaa banaanka soo saartay hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda bidoodda la dhigayay aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga gudoomiye hore komishanka dadka la socda madaxweynaha maanta furitaanka nagala soo qayb galay alxamdulillah rabbi caalamiin mudane madaxweyne adiga iyo waftiga ballaaran ee kula socdaba runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba in maanta aad xadhigga nooga jarto dhismahan cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha mudane madaxweyne inaad xusuusato mooyaane markii aad kursiga madaxweynaha u ordaysay maalmaha ka mid a baynu wasaaraddan labadeenu soo galnay ibraahim waagan soo fadhiyaana maalinta uu joogay
wasaaradu maalintii sidoo kale kaydina soo ka qaadnay hadii maanta sabab tahay taas waa horumarka iyo runtii muxuu ahaa dhiirigelintaadii baan muxuu ahaa halkaas ku wasaaradu ku soo gaadhay iyadoo markii hore wasaaradu ahayd hore wasaaradaha runtii bil ahaan iyo shaqaanba wasaaradda ugu hooseeya ku jirtay laakiin maanta wasaaradaha way wasaaradaha ugu horeeya ayaan ku soo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba mudan madaxweyne wasaaraddu waa wasaaradda wax soo saarka qaranka waa halbowlihii qaranka runtii uu ku faan lahaa laakiin waxaynu kulley wax ku beeranaa waxa weeye sistamka roobka unbaynu weli wax ku beernaa sidaa darteed haddii roob wanaagsan aanu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay hadduu roobka yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu dhacayaa marka caqabadaas aan uga gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirnay aanu u samayn lahayn debiyo xidhaanadan mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakinno oo kabage ka socda iyo sdf-ta wadaba marka runtii madaxweyne wasaaraddu afartaa sano ee xilka madaxweyne aadaysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday oo maanta arkaysa ugu horeeyo dee weelkii dhismo waxa weeyaan waa halkii ay wasaaraddu runtii ka tallaabsan lahayd weeyey marka aad iyo aad baan nogu faraxsannahay inaad noo timaado oo xadhigga noga jirto shaqaalaha wasaaraddu waxaan anugu wasiirkii 13aad ee soo maray wasaaradda horumarinta meeraha intuu qaranku dhisnaa agaasimiyo waa agaasimiyo 20aad laakiin dee intii haddana maanta unbaa runtii dhismaheegii iyo tay ahaan iyo dhaqaal ahaan oo xagga shaqaalahana runtii gunaha loo kordhiyey bilicda dhismaha waxaa lanaga fadhiyaa waxa weeyaan inaanu si anaguna shaqada iyadii uqabsan lahay waxsoosaarka u kordhin lahayn taana waxay ku xidhan tahay maloba roobka iyo sistamka muxuu ahaay ayay ku xidhan tahay waxaanu samaynay madaxweyne oo yadna nagu aan doonaynaa inay wasaaradaha kale naga daydaan halkan dambe waxaanu ka samaynay barkad iminka qodaalkeega wax yar hadhan yahay oo qaada aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto oo biyaha waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa o dhan waan xidhnay majaroradii o dhan barkadaasaan isku geynay marka roobka hadda iminka maku bilaama anaga waxba dhulka nooguma dhacayaan marka wasaaradaha nala midkee kalna inay saasoo kale sameeyaan baanu doonaynaa si aan roobka biyaha muxuu ahaay ayna dhulka inoogu khasaarin ilaa guryaha in la gaarsiiyo muxuu adduunka taasoo kale isticmaala waayo waxaynu ka maarmaynaa biyahan mar walba wakaaladda muxuu ahaay biyahan inta badan biyihii baa yaraaday ama biyihii baa go-ay waa laga maarmaya marka anagu sanadkan kolley berkadaas way nagu filnaan doontaa inta sanadkiia marka iyadoo dhismihii baa waxa ku socda qodaalka oo gebagabo ku dhow xagga dambaanu ku qodnay marka taasoo kale wasaaraduhuna saasoo kale inay sameeyaan aada baan muxuu ahaay usoo dhaweynaynaa marka madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad waftiga kula socdaba gudoomiyaha kusamaha gudoomiya xisbiga kamid yahay iyo wasiirada taliyaasha ciidamada kala duwan runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta wasaarad ahaan imaantika aad xariga nooga jirta wasaaradda marka hore aad baan idinku ambalinayaa gurigana cusub xafiisyada cusub haysateen maaladu idiin maalgelisay aad iyo aad baan idinku ambalinayaa su-aalada waxa tiraa hawaaguu kula baray tagaadooda ee qofku hadduu wasaaradda ka madaxa yahay ama daldhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysaa waa inay ka muuqataa inay meel qarantay waa idinku ambalinaya guriga qurux badan waxaanu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto shaqaalaha si uu kaxidhan qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan beeraha waajibaadka saaran waxa weeye kow dadka maanta adduunka dal wale wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isagu kaydsado awlaro hub iyo nuclearia baa lagu dagaalamaya waxaa soo garab galay cuntadii inaad haysato qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya waxaa laga yabanaya cunto aanad beeran karayn koofi baa dhacay adduunka kala xidhmay dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silicbay ay ku dhammaadeen cuntadii qaaradii udaydayaa marka waxaynaan isku diidanan dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saar karaa mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha wasaaradda beeraha lama raba kama rabno iyadoo inay noqoto wasaarad wax beerta waa lagama saaray inay shaqaalo badan iyadoo beerahay gasho waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro rayga inu aad u garan waxaa laga rabaa qaranka oo dhan gobolo dhan inaad ku hogaamiso inay wax badan soo saaraan marka hore inaad aqoon sheegto marka dambe inaad ku hogaamiso ku dhiirigeliso inay soo baxaan mar saddexaadka waxaa soo baxaya inaad u sheegto natiijadeedii waxaa soo baxay saasoo inuu taa xooga saaro weye labadii sano hore waxaan isku daynay inaanu dadka tuusino pilot projects beera tusaale ah taariikh hore raacno ilaa lixdankii oo beer iyo xaaxi iyo wajaaan ka bilowday wax badan bay tartay
dadka waxa arkeen wax la beero ka way soo jeedsay laakiin inuu dadku wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu baahan taam cireedu ma aha waxa sameeyay inuu dhacdo dhulkeenu xoola daaqin buu baday marka imka waxa dhacday beeraha la doonaya beeraha la abuuro nuula meel biska ootay xooli waa laga ooday beerahi waxaan laga soo saaray wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo ogtahay meeshaas inay beer ku habboon tahay laba sannad ugu badan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara haddii ka dhowl xirashada wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa meeshan beer ma tahay kale horaan laysa kusiiya maxaad soo saarta waxba xoola daaqin wey maarukay la xeerto muran weyn baa ka dhex taagan xoola dhaqatadii iyo dadka dhulka oodanaya maaha beerleyda dhulka dadka beeraa dhaqatadu way ka xoola dhaqatadu way ka faa'iidaa waxay soo saareen bal baa ka soo go'a xataa hadduu beerta goosto waxaa laga yaabaa halkii la beeray inay xoolo badan ku baxaan jiilaalkii xun bay ka rifi waxay ka soo haray beertii laakiin dhulka la xanibayaa daran laysanka bixisa waana dib u jeegaraysa sanad ninka waxba soo saarin laysanka soo xoogkaba jirayaan ta kale ninku intuu beerayo iyo in reserve aho uu ku fidi kara mooyaane dee maaad u lahay inuu xidho mas-uuliyadda koowaad ee ka saara dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar inaad ka ilaalisaan dhulka la xanibanayo dhibaato weyn baa dhex taagan beeraleydii iyo dadkii kale oo ah in dadkii xoolaha daaqin lahaa meel ay xoolihi geeyaan ay laayihiin taa waan adkeynaya dalkana wax soo saarka iminka soo baxa miyuu fiican yahay mise wuu hooseeya jawaabta horeysa waxaa bixinaysa wasaaradda beeraha dhulkii wax weyn baa sanadka kasoo baxay dabeetana waanu la qiimeynaynaa markaa laakiin waxaa laga rabaa sanad walba inaad tiraahdo sanadkan halkaas u maraya muxuu hoos ugu dhacay muxuu kor u kacay jawaabahaasaa ayaa laydka rabaa dad badan badan oo aqoonad haysataa jaamacadu dad badan bay soo saaraan dhalinyaradu dee iminka ninna la odhan maayo dalkiisa uu baayacaya waayo shahr iyo taagta waxay ku xiran tahay inay horta wax soo saaro marka waxay diyaar yihiin baan qabaa dadka badankoodu inay iyagu wax yar oo qutadaruri ku shaqeeyaan marka beeraha laba qodoba imika laydka sugayaado maxaa kay dalka u ah research baanu samaynay guddidan insha allah wax badan bay ka tari doontaa dalka waxay inoo sheegi doonaa aqoonta beeraha oo noloshu kow ka ah ciidda wax lagu kala beeri doono siirkeenna tallaalkeenna sidee loo sameeya xooluhu calaf ay cunaan iminka xoolo gurguurayaa ma jiro xoole waa inay degaan beeraha laga rabaa inay keento maxaa cunto u wanaagsan beeraha noocee siida kee loo beeraya waa mas-uuliyad labaad awl hore haddii dadku cuntada ka doonay xoolina waa la rabaa in loo beero ogaada oo ku daran dee waanad ku bogooday inuu hawsha qabateen aada iyo aad baa mahadsantihiin haddaynu dibadda wixii soomaaliya ka baxsan oo eegna maanta mandaqadaynu joognaa waa mandaqad xasarada badan ka socdaan ilaahay wuu inaga nabadgeliyey soomaaliland waxaan leeyahay talada wanaagsan ee nabadda aynu walaashanayno aynu dalkeenu horumarinayno aynu xajisanno doorasha inagu soo socota marxalad doorashaynu galay dadka waxaan kula talinayaa ku dardaarayaa inay doorashadu noqoto mid waxay noo tarteen ee waxbayna yeelin inay noqoto geem qurux badan oo si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo horumarle loo gelaya aanay noqonin mid colaad iyo isnac iyo kala fogaasha keenta taana qof waliba waxay ku xiran tahay siduu ka aaminsan yahay doorashada inay doorashada waxtar tahay inay waxooda qabs tahay inaan ahayd anaa wax doonaya iyoana meel ku cararaayo taana dadka waxaa leeyahy nabadda hala ilaaliyo doorashadana hala galo oo haloo diyaargaroobo af iyo adibana hala dhowro waayo marku afka xumaado adduunku yimaadaa markaa qofka kambeynaya cay ku heli maayo kursi iyo dad waxaa xegtee horumarin iyo wanaaga ka hadlo iyo wax dadka soo jiiday daawadeel intaas aynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaanu ka diyaarinay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee xadhigga ka jaray wasaaradda horumarinta beeraha xarunta loo soo kordhiyey inta ka horeysa waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan baydu ku dhaafaya muwaadin la soo bax dalkaaga wax soo saar beeraha ah oo ku filan bulshadaada iyo qarankaaga qaran kasta waxa uu guulaystaa marka bulshadiisu waxa ay la soo baxaan ay suuqa u iibgeeyaan noloshoodana ay ku kafaalo qaataan inta ka horeysa salaamullaahi calaykum
ورحمة الله وبركاته.